tababarkan waxaa ka faa'iideysanayay ku dhawaad 20 hablood oo ka mid ah suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Baydhabo, taasi oo tababarka lagu siinayay habka sawir qaadista, jarjaridda muuqaalada, habka barnaamij soo saaridda, akhrinta wararka, iyo sare u qaadidda dhammaan shuruucda kala duwan ee dhinaca saxaafadda oo tababarkan qayb ka ahaa. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay dhiirigelin weyn ay u sameeyeen gabdhaha, taasi oo ku aadan in kaalin weyn ay kaga jiraan marka laga hadlayo dhinaca warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed Muxudiin Xasan Maxamed Muxudiin Xusni oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in dardar ay gelin doonaan sidii tababar baahsan loo siin lahaa dhammaan gabdhaha saxafiyiinta ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan geyiga Soomaaliya. Waxaan u mahadcelinayaa aamninladan iyo gabadhii kale ee la socotay macalimada ahayd ee Maryan, dadaalka iyo juhdiga weyn ay ku bixiyeen, iyo gudoomiyaha isutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed Fisoj Abaadir Cabdiqaadir Cilmi oo isagana gartay in treeningan magaalada Baydhabo uu soo gaaro. Farxad bay noo tahay. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah wasaaraddeena warfaafinta oo nala garab taagnayd garab iyo dadaal weyn, maadaama dhowr jeer horay treening loo qabtay xagga wasaaradda ha ahaato ururka ha ahaato ay garab nagu taagnaayeen. Wasiirka furitaanku wuuna la joogay, waa la socotiin, maantana xiritaanku buuna la joogaa. Taas waxay noo tahay oo gabdhahan u tahay, saxafiyiintu guud ahaan ay u tahay dhiirigelin iyo wada shaqayn, iyo in maxaa la yiraahdaa maamulkeeni iyo wasaaraddeeni oo maxaa la yiraahdaa oo noo qaabilsanayd dhankaas ayna garab taagan tahay. Marka anigoo ku hadlaya magaca saxafiyiinta Fisoj, waa wasiirku waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay wasiir. Gudoomiyaha ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed Abaadir Cabdiqaadir Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad weyn ay leedahay tababarada noocan ah in gabdhaha Soomaaliyeed la siiyo dhinaca saxaafadda. Idinkaa la idinka rabaa 120% waa waxa hadda la idin baray, laakiin waxa idinka maqan waa 80%. Gabar kastoo halkan fadhida iyadaa la rabaa bilowgii hore loo sameeyey iyo iftiimintii hore iyo kamera sida loo isticmaalo, sawir sida loogu qaado, sida video loogu duubo, sidoo kale shuruucdii baa la baraa. Insha allah casharada shuruucda aad qaadateen macalimadu si gaara ayay baa email idinkula wadaagaysaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa tababarka soo xiray, wuxuuna dardaaran u diray bulshada gaar ahaan qaybaha suxufiyiinta, isagoo ku ammaanay Fosaj doorkeeda ku aadan bixinta tababarada. Waliba haa, waddan kasta oo burburow oo dhibaataha deerta waxyaabaha laka hormarin karo lanka heli karo waliba haa saxaafadda in lanka heli. Soomaaliya meelay shalay ruugdima ruugda maalinba maalintii in ka dambayto horumaro hayta. saxaafadda Soomaaliyeedna weli la jaanqaada haytay dowladnimada Soomaaliya sidii aan dareeras. Haddana khaldan aanay bishan sano ku hor Koonfur Galbeed Soomaaliya maday tusaale aan qaadana gabdho saxaafadda ku shaqeeyay aana gorade todobaadisina aana waddankan roogi ku ilaamihay. Anoo ee magaaga Ester Maxamed Nuur, kana tirsan wariyaalka madax bannaan ee ka howlgalo magaalada Baydhabo. Tababarnayn dareeri muddo laba maalmood igay kanin gabagoobi. Tababarka antinanayn qabad iyadaan ka faraxsanaani waayo xirfadda gabdho ku nool Koonfur Galbeed wariyaalka ee xirfadda sare lanka qaado. Geeka wali ka dambe may aaminsana anti ane war haddii kaamir aan helo warkeena hadduu wado karo waan idid gareysado karo. Anoo magaaga Ileero Shukri Maxamed Cabdi, waana ka shaqeeyo magaalada Baydhabo, waan ku howlgalo warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya raadiyo TV-ga. Maasha allah iyadaan ka faraxsana labada maalmood ee trading continuing bi ay waa tababar iyadna la tiidan saameyn ku leh, waa sababta ina qofta gabarta ee haddii iyo wari eeta mar walba dhinaca magaalka ina kaku sareeyan haddii leer dhinaca kaamira maanamada iyo editingka haddii leer iyadana ka sareeya jireen. Maasha allah iyadaan ka faraxsana. Xasan Salaad Xasan Lakii, raadiyo iyo telefishinka dalsan, magaalada Baydhabo, Janaay. Audio.